xisbiga muxaafadka ee kulmiya ayaa maanta deeq agab ciyaareed ku wareejiyey kooxaha kala duwan ee ciyaaraha ee ka dhisan guud ahaanba gobolka Saraar. Waxaana deeqdan agabka ciyaareed ee xisbiga kulmiya ugu talagalay inuu kala qayb qaato dhalinyarada gobolka Saraar akoobka bisha barakeysan ee Ramadaan oo sanad waliba lagu qabto gobolka Saraar. Mu'aasibad kooban oo loo qabtay wareejinta deeqdani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga kulmiya ee heer qaran Cabdinajax Siyaad Cabdi, Cabdixakiin Xasan Macalin oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee garabka dhalinyarada xisbiga kulmiya guddoomiyaha gobolka Saraar. Maayirkii hore ee degmada Caynaba, mas-uuliyiinta xisbiga kulmiya ee gobolka Saraar, isuduwaha dhalinyarada ee ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeynba munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga kulmiya ee heer qaran Cabdinajax Siyaad Cabdi iyo Cabdixakiin Xasan Macalin oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee garabka dhalinyarada xisbiga kulmiya, waxayna faahfaahin dheeraad ka bixiyeen deeqdan ee agabka ciyaarada ugu tala galeen kooxaha ciyaaraha ee gobolka Saraar. Haddii aan idinka yara warhamo, kulankayaga waxa uu daaran yahay waxa weeye horta agabkan, agabkii ciyaaraha oo loogu deeqayay Somaliland oo dhan oo la gaadhsiinayo agabkan 3,000 oo dhalinyaro ah, agabkoodii weeye gobol walbana kolay si siman baa loogu qaybiyey, gobol walbana baa kasoo gaadhay. Halkan waxaanu kolay ku guddoonsiinaynaa oo uu daaran yahay laba degmo gobolka ah iyo magaalada 3 koob oo ah meelaha lagu qabto koobabka Ramadaanta. Waa barnaamij uu xisbiga kulmiya walaal u qoondeeyey da'yarta ama dhalinyarada Soomaaliland oo dhan gobollada iyo degmooyinka dalka. Inta goobood degmo ee laga abaabulay wareegyadan bisha Ramadaanta, in xisbiga kulmiya kaga qayb qaato oo uu ku dhiirigeliyo da'yarta isagoo dareenkooda la wadaagaya bisha Ramadaan koobabka la qabtay inaanu qalab kaga qayb qaadano xisbi ahaan. Xisbi ahaan si qaawin aan garoomada iska faragelino, ugumaynu tala gelinaya inaan wareegtadii wasaaradda anagu ixtiraamaynaa. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha lagu maamusa iyada maamuli doonto maamulka lagu wareejinaya saanay fawdo u noqonin xisaabta u daba fadhiisata wasaaradda. Waanu ixtiraamnay anagu wareegtada wasiirku soo saaray oo cid aan soo marin oo la soo xidhiidhinay inaanay garoomada u gudbin buu qorshahaasi ahaa. Dareenkiina la wadaagnaa kulmiyahaan, wax markaa garabkayga dhalinyaradu inaan hormood ka ahayn oon soo abaabulay barnaamijkan sportiga inaan kaga qayb qaadano bisha Ramadaan dhalinyarada Soomaaliland oo dhan ee sportiga wareegyada meel kasoo laga qabtayba. Geesta kale, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad, guddoomiyaha xisbiga kulmiya ee gobolka Saraar Siciid Jaamac Bootaan, maayirkii hore ee degmada Caynaba Faisal Axmed Jaamac, xubno ka tirsan dhalinyarada gobolka Saraar iyo guddoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa dhammaantood ba xisbiga kulmiya uga mahadnaqay dhiirigelinta ballaaran ee la barbaartaanan yihiin daayarta kala duwan ee gobolka Saraar. Xisbiga kulmiya wixii agabkii iyo alaabadii wuxuu sidayba waanu ka guddoonay, waana ku mahadsantihiin, waana lagu shaqaynayaa. Dhalinyaraduna aada iyo aada bay uga mafsuud tahay, annana mafsuudiin baanu ka nahay. Intaa kadibna dee kolley waxaa gaar loo maamusay dhalinyarada gobol iyo dhalinyarada Soomaaliland. Halkaana waxaad ka arkaysaa isudda iyo waxtarka iyo qiimaha ay dhalinyaradu u leedahay dalka oo dhan. Waxaan u malaynayaa dee gobolladu waa qayb qaybsan yihiin. Haddaan reer Saraareed nahay, waa mamuran baan iga jiray inaan kulmiyo wada nahay gun baan abaal gudine. Waxaan doonaynaa insha allah inay dhalinyarada gobolka Saraar ama Caynabi halkii dhalinyarada gabiley dhalinyarada gabiley 2017 Axmed Siilaaye ugu jirtay inay u galaan iyaguna maanta waad aragtaan waa markii labaad iyo markii saddexaad baan odhan karaa xisbiga kulmiyana soo gaarsiiyey qalab intaa leeg. Marka dhalinyarada farriinta u gudbinaya waxa weeye degun baan abaal gudine maanta waad garanaysaan reer gabiley halkay u galeen ilaa iyo maalintii xis intii mucaaradka 2013 ilaa 2017 halkay ugu jireen. Maanta inuu barti u galo Muuse Biixi Mujaahid, Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa, waa saa laydiin sheegay gobolku wuxuu ahaa kulmiye, agabka waanu guddoomanay sidaa u keenteen baanu idinka guddoomanay. Charles kalena waxaan doonayaa inaan macnaha uga faa'iidaysto xisbi aan waa ogeydeen abaaraa dhacay, afooyin fara badan bay reebeen, roobaa daay, dadkii waxaa haysta bahal kaneecaa anaa inaynu xisbi ahaan uga faa'iidaysano kaneecada mara kaneecooyin. Qalabkii hore ee awalba ay xisbiga kulmiya soo gaarsiin jiray ayay ka mid yihiin kana uu ka mid yahay sidii ay inamadu u qorsheyn jireen ama isku duwaha sharafta leh maanta garab taagan u qaybin jiray iyo mas-uuliyaddii uu qaadi jiray unba tana ay la mid tahay. Annaguna waxaanu noqon doonaa haddii alla naftay noo daayo kuwa ilaaliya oo garab taagna alla dhalinyarada oo garab carara. Dhalinyarada waa miisaanka qaranka Soomaaliland, waa miisaanka mustaqbalka soo socda, waa miisaanka insha allahu bismillaahi kariim kaalmaha maanta jira buuxin doona haddii ilaahay naftaynuuda. Salawaan Cilmi Saciid, Fogaan Aragga Xorta, Star TV.